Abdullahi Abdul Nur waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Ceyri Gaab oo isla markaasina aragga naafka. Abdullahi waxa uu Star TV uga waramay waayihiisii nololeed uu soo maray isagoona sheegay in xilligii uu dhiganayay dugsiga sare gaar ahaan fasalka 2aad ee dugsiga sare Xaaji Aadan ay xaaladdan caafimaad ee aragga naafada ka dhigtay ay la soo diristay iyadoona xilligaasi uu haleelay xanuun kale kaasi oo ka haleelay dhinaca midig ee jirkiisa oo uu ka dhigay mid aan shaqeynayn. Abdullahi Abdul Nur waxa uu noo sheegay inuu haatan doonayo in la soo caawiyo si uu dhaqtar dalka dabadiisa u aado. ka dhigtay oo ragaad markaa ka bacdi noqotay midaan wax badan ka sii socon waayo oo xaaladii markaa jiray midigta oo kale u noqday aan sariiryaal u noqday ka bacdina ay muddo yar ka bacdi tageen aragtidii muddo ka bacdi oo isla 2013 markaas oo lay qaaday magaalada Hargeysa aan kula kulmay dhakhaatiir runtii waxaan lays sameeyay ama laysiyay dawooyin nervous oo kuwii aragtida iyo jeexan suurta galiyay inuu dhaqaaq waayo markaas aan kala kulmay doktor Maxamed Cabdi Kaboose kaasoo markaa dawooyinkii aan qaadanayay ay jeexi uu shaqayn iyo jimicsi fara badan ka bacdi uu sameeyay markaan sameeyay ka bacdi aan noqday jeexi mid shaqeeya laakiin aragtidii ay ahayd mid sideedii u maqan hase yeeshee ismaan dhiganin oo xitaa lafteedii dhankii waxbarashada kama aanan xadhinin waxaan Hargeysa 2014 ka bilaabay dugsi Braille ah oo dadka araga loogu talagalay kaasoo aan dhiganayay muddo 5 bilood ah taasoo aan ka gaaray ilaa iyo maadaama waxbarashadeedii hore ay jirtay inaan ku soo gabagabeeyo muddo 5 bilood ah. Waxaa jira dhakhaatiir kala duwan oo muddadii xaaladdan caafimaad ay ku soo diristay Abdullahi Abdul Nur uu la kulmay, kuwaas oo dhammaantood u sheegay in xaaladiisan caafimaad aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin balse dalka dibadiisa wax lagaga qaban karo. Dhakhaatiirtii aan la kulmay waxay ii sheegeen oo ugu badnaa dhanka aragga iyo waliba nerfoska oo Dr. Maxamed Cabdi Kaboose oo aan la kulmay. Markaan la kulmay ka bacdi waxa uu ii sheegay in aantan aragtida aan lagaga qaban karin dalka gudihiisa waxba oo uu tilmaamay dalka Turkiya, Malaysia iyo Hindiya. Dhanka kale dhakhtar kale oo dhanka aragga oo Masri oo aan la kulmay isaga laftiisa wuxuu ii tilmaamay ama uu carabaabay saddexdan dal. Markaa ka bacdi waxaan u kuurgalay bal habkii aan u ogaan lahaa waxyaabaha ku baxaya anoo isticmaalayay scan madaxa ah oo DVCD ah. Ka bacdi waxaan u diray Turkiya iyo waliba Malaysia. Kii Turkiga jawaabti waxay noqotay $20,000. Xaaladdan caafimaad ee Abdullahi la diristay waxa uu sheegay inuu hore ugu qanacsanaa balse haatan xanuuno isbiirsaday kadib oo jirkiisa ku soo kordhaya aanu awoodin in uu sii joogo isla markaasina uu danaynayo inuu dhakhtar dalka dabadiisa aado. Xaaladkii caafimaad waanba ku qanacsanaa ama aan ku kalsoonaa tayadii hore aan ku jiray laakiin xaggii dambe ayaa caafimaadkii wax kaga soo kordhay oo jeexi bidixda oo kale oo markaa nerfoskan uu ka jiray baa xanuun ku soo kordhay oo noqday mid ilaa wadnaha taxan. Taa dabadeed waxay noqotay inaan markan aan haddana u jeesto aan hayaan u galo sidii aan wax u heli lahaa xaalad caafimaad oo dalka dabadiisa ah. Ugu dambeyn waxa uu bulshada ugu baaqay Cabdullaahi Cabdi Nuur in ay ka soo caawiyaan sidii uu ku tegi lahaa dalka dabadiisa gaar ahaan waddanka Turkiga oo lacagta uu ku tagayo caafimaadkiisa lagu qiimeeyay $20,000 taasi uu rajaynayo inuu ku caafimaado. Waxaan rajaynayaa ama aan raadinayaa sidii ay bulshadu ay iga caawin lahayd tegitaankii aan ku tegi lahaa caafimaadka aan ugu bixi lahaa $20,000 aan ugu bixi lahaa Turkiga oo aan iminka xaqiiqdiisii rasmiga ah aan ahayno ka bacdi markaanu dirnay DVCD-ga. Dekolley Ilaahay baa og meelay wax ku jiraan xaaladkuna soo noqonayo Ilaahay baa garanaya laakiin uu muhiimadda ugu badan ama taarikhtka ugu badan aan hadda leeyahay waxa weeyaan sidii aan u tagi lahaa Turkiga codsigaan codsanayaana waxa weeyaan sidii layga caawin lahaa Turkiga. Haddaba dadka daawanaya muuqaalkan ama balse uu soo gaaray waxa laga codsanayaa in wixii tabarucaada ee ugu tala galeen walaalkooda Cabdullaahi Cabdul Nuur ay ugu soo hagaajiyaan lambarada iyo koonada shaashadda ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilaa Star TV, Ceyri Gaab.